halkan oo Hargeysa Stadium ayaa maanta waxaa ciyaar adag ku dhaxmartay kooxaha u kala ciyaaraya labada gobol ee Gabiil iyo sidoo kale Muroodi Jeex. Waxaana ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha ciyaaraha arrimaha gudaha, wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, xogeyaha gobolka iyo waliba sidoo kale bara saabka gobolka Muroodi Jeex. Waxaana ciyaarta ay ku soo gabagabowday rikoor iyadoo ay guush raacday xulka gobolka Muroodi Jeex. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan ciyaartoyga gobolka Muroodi Jeex, taageerayaasha, dadweynaha dhammaan reer Muroodi Jeex. Waxaanu soo bandhignay ciyaar aad iyo aad u qiimo badan. Waan ku faraxsannahay insha allahu tacaala koobkana saasaan ugu 200 ee mitir, 400, 800 kun iyo 500 iyo 500 kun ee mitir oo iyagana la guddoonsiiyey jaayishada isugu jira bilado koobab iyo lacagba. Waxa kale oo jirta in maanta oo aynu halkan taagannahay aynu uga mahadnaqayno ciyaaraha kala duwan ee oradada ah ee aynu soo qabannay, in orodyahanka weyn ee Jaamac Karaaciin Jaamac Maxamuud Aadan uu gacan weyn ku lahaa, waayo gacanta weynuu ku lahaa waxa weeye ciyaaraha gobollada ee maanta oradada ee oradada aan soo sheegay kala duwan ka dhacay. Gobol kasta ciyaartoygu ordayay gacan buu ku lahaa uu soo tababaray, isagoo intuu halkan ka kaxeeyey geeyey gobolka Saraar iyo gobolka Togdheer iyo Sheekh oo qaar la geeyey oo inta isagu fasmadka iyo dhaqaalaha la barbar taagna uu nala sheergareyey. Waxaan leeyahay Jaamac waa ku hambalyeynaynaa, waa waxqabadkii aad ummaddaada iyo waddankaaga ku soo celisay, waa aqoonyahan legend u ah ciyaaraha oo in lagu dayda ay tahay. Guusha ku raacday gobolka Muroodi Jeex, waan u mahadnaqayaa dhammaan bahda warbaahinta, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, ciidamada booliiska, taageerayaasha gobollada Gabiil iyo Muroodi Jeex iyo ciyaartoydaba waan u mahadnaqayaa. Si guulaba ciyaartii ku dhammaatay, waanu ku faraxsannahay inay si guulo nabadgelyaha ku soo dhammaatay. Alxamdulilah, ciidun baa guushii raaci lahayd. Gobolka Muroodi Jeex ayay guushu raacday oo u soo baxay finalka. Kan Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta gobolka Gabiil oo ugu horreeya bara saabku ciyaarta. Waxa ugu weydiisanaya aad iyo aad dadweynaha Soomaaliland ugu sheego ciyaaruhu inaanay ahayn reero, in reer lagu eedeeyana inaanay ahayn shalayto. Halkan taarabuunka oo dhan wuu buuxay. Taarabuunka wax rabshaday kama dhicin, dadka joogana si wanaagsan bay u joogeen, dadka xaafadan iyo degaanka deganna si wanaagsan bay u joogeen. Waxa uun rabshadu ahayd ciidamada ciyaartooda laftooda garoonka ku jiray baa qabtay. Marka hooyaan ciyaaraha iyo reernimo way kala reebantay. Haddii ciyaaraha xumaado, ciidanka yar ciyaartooyga xumeeyo in reer loo eedeeyana waa aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay annagu. Haddaan naybaada ciyaaraha uma baahnin. Waxaanu leenahay ciyaaruhu waa ciyaaro ahaan marka koowaad Ilaahay baa mahadnaqay, marka labaadna waxaa leh xukuumadda maanta talada haysa iyo qarankeena Jamhuuriyadda Soomaaliya guud ahaan oo uu hogaaminayo rugcadaadigeena mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha oo fulinteeda leh. Waxaa kale oo mahadnaq ballaaran leh ilaamaha amniga ugu horreeya wasiirka arrimaha gudaha wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. Waxaa kale oo mahadnaq ballaaran leh guud ahaan ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan ciidanka booliiska oo hadhiyabeen u taagan. Waxaa kale oo mahadnaq ballaaran leh wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta iyo guud ahaan saxaafadda ta madaxa bannaan iyo ta dawliga ah ee hadhiyabeen u taagan ee aad ka mid tihiin idinka oo horyaala. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay caawana. Waxaa jirta finalkii lagu kala qaadayey kubadda basketballka ee NBA-da gobolka Muroodi Jeex iyo gobolka Saaxil. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa guul. Taageerayaasha waxaanu leenahay si suuban oo milgi iyo sharaf leh oo aan xamaasad, cunfi iyo nacab iyo walaal midna aan lahayn oo ay ku dhahantay si walaaltinimo ah soo dhoweyn iyo milgi iyo sharaf inaynu ku qaadno koobka kuna soo dhoweyno. Waxaasoo dhan waxaa saldhig u ah aynu ku wada xisaabtamayno ama tiirdhacaad u ah ama muraayad u ah waa amniga, waa nimcada Ilaahayna siiyey amniga aynu ilaashanno. Cabdiraxmaan Yaasiin, British Televisionka caalamiga ah, Horyaal TV, Hargeysa. Hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2. Tayo waa telesom.